سلطان عبد الحكيم احمد عمر سلطان ربلي او كميدا مدح دقميدك سوماليلان او تلفشك كلها اللي يبرعو ايا كدقي داد او الشيقي اني برا مقادة كوادان شركة شن يلاباتك بيشان وفر ميا مقالادة برعو مد كميدا بيلاها وقوا وين سوماليلان سلطانك ايا قيستك لك وربحيي مدح دقميد ما الميهو دنبي يسوغاري مقالادة برعو او الشيقي اني كقيب قادان ايان قما قابدا الشركة او الشيقي سلطانكو انو يهيمد ادنا امد سوماليلان وحانو قيستك لفرين ادري مدح دقميدك سوماليلان مدر هير سومالان ee warwarku ka hayo shirka beesha karaxis 25ka bishan ka dhacaya gobolka Togdheer waxaan leeyahay shirkayagaasi ma aha shir Soomaaliland lagu duminayo waa shir dalka iyo dadka badbaado u ah qaranka Soomaaliland waxa tahay cida maanta ka warwareysa ee ka baqanaysa waxaan leeyahay balaay ka soo bixmeysa shirka waxaan ka soo saarayna insha Allah bismillaahir kariim dalka iyo dadka waxaan faa'a oo badbaado u ah qaranka maanta alku maray ka badbaado u ah ummada reer Soomaaliland waxay ka dhareegsantay maanta inuu muran siyaasadeed dalka ku jiro cid la doonayo muranka inay wax ka qabataana waxa weeyaan beelaha maadaama siyaasiyintii iyo asxaabta Heshiin weydii hadaan madaxda dhaqanka nahay waxaan kula garanay inaan shir dalka lagu wadbaadinayo qabano 25ka bishan uu dhacaya cid laaliye ciis hortaagi kartaa ama jirto ama xukuumadda ha noqoto ama cid kale meelaha ka hadasho ha noqoto shirkayagaas uu dhacaya ummadana waxaan leeyahay waxa ku abjirtaan shirkaas inuu noqonayo shir nabadgelyo iyo sinaan iyo midnimada reer Soomaaliland si taaba gelinaya arkan waxaan kala baaq uga diraya xukuumadda waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliland xal bay ku wada joogtay xukuumi wada joogin Soomaaliland xal bay ku wada joogtay xukuumi wada joogin cid cid laabun kartaa ma jirto cid cid laabto garaaci kartaa ma jirto dalkan iyo dadkan tacab badan baa iyo ku jira ragii umadan ugu qaalisanaa ee dalkan ugu qaalisanaa baa soo halgamay halgankii in cid quri maanta tirahdo anaga ku maartay ku amar ku taagleenina cidna laga yeeli maayo badbaadada aan doonayno inuu ka badbaadinaana maanta maaha dee inaan xoog lagu badbaadinayo laakiin xal siyaasadeed baa lagu badbaadinayaa madaxweynaha waxaan leeyahay talada qaranka adaa gacanta ku haya adiga talada qaranka gacanta ku haya dadku adigay ku doorteen intii lagu doortay dalka maamul Soomaaliland waxay heshiis ku ahayd doorasho sharciga waxaanu sameysanay in lagu kala warwareego doorasho lagu qabto madaxweynaha waxaan leeyahay dalka doorasho qabo mar labaad waxaan baaq u dirayaa beesha uu ka soo jeeday madaxweynaha Soomaaliland iyo salaadiintooda Soomaalidu waxay tiraahdaan wadaanta faylka xumaata faylka xumaata ay la timaada mustambeedkiisa baa tii arninka hadii uu daadkaado oo aadkaadana ku waa hadhowta saameynta ay ku yeelanaysaa baa tii arrinka wax ka qabta u nasteexeya u taga ya xaliye nabadgelyo dalka in lagu soo dabaalo siyaasada maanta guracan ee wadanka uu ku maamulayo wax laga qabto ka hawlgalaan leeyahay beesha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan mar labaad la hadlayaa waan iyagana la hadlayaa qoliyaha TV-da inta la soo fadhiisinayo loona shirka dhaleeciya war xishooda baan leeyahay ka xishooda dalka iyo dadka waardaaga garxajis beesha garxajis ee ballaaran ee kasoo jeedaan ka xishooda garxajis waa reerka 725 xilibaan buu kasoo saaray baarlamaanka ma aha reer cid waxuu yeeri karto ama laba qof wax la soo siiyo TV-ga la soo fadhiisin karayo nuguna matalaan haddii ma matalaan qaranka dhan ee shirayay in laba qof inta la soo fadhiisiyo la ka hadla xukuumadda dabada ka raacisana waxaan leeyahay waxa ka waantooba wadalka iyo dadka iyo ummada ay kala jibinaysa ma ka xishooda iyagana markaas aan leeyahay waxaan iyagana kelmad kooban urinaya faanalkan doonaya inaan iyagana kala hadlo odayaasha guud ee qaranka Soomaaliland Soomaaliland odayaal bay leeday marka wax xumaadaan wax badbaadin jiray guurtidii waynu aragnaa maanta guurtidii salaabaan baa ku galgashay iska daa inay wax badbaadiyaan maanta iyaga duminta wadanka number 1 ka sababtoo ah guurtu waxay ku waxay sameysay deen iyadoon asxaabta heshiinay ay wax muddo kordhin sameeyso marka waxaan leeyahay salaadinta kale ee reer Soomaaliland baa qaanu diray waxa weeyaan inay iyaguna arrinkan ka tashadaan culimada laftigooda baa qaanu diraya Soomaalidu waxay tiraa jahilku marka dhibaato dhacdaa buu kartaa ninka aqoonta lana wuxuu kartaa marka aanay waxba dhicin waxaan leeyahay dalka iyo dadka inaynu badbaadino waa aqoon la isugu yimaado ayaanu diyaar u nahay abaabulaynaa cid kastana waxaan usoo jeedinayaa inay ka hadlaan xaaladda waddanku marayo waayo Soomaaliland isu tanaasul iyo wada noolaansho ayoo isu tanaasul iyo maaragtay kala dambeyn iyo isu dulqaadasho iyo wax isla xallin bay halkan kusoo gaadhay laakiin kaligii maroorsi muusena laga yeeli maayo ku socon mayso haddii maanta kuwan maanta kursiga doonaya ay samraan dee beru qalo caasimanaya kii qabsadaana wuu iska haysanayaa la talinaysa ee dhinaciisa fadhida
cid la talin jiray dhinaciisa fadhidana waxaan leeyahay ee wala maanta garxajis waxba dalka ma yeeli kara leh adeer meedan u talin umeedan talin adeer umeedan talin cid la garxajis dalka maanta waxba ma yeeli karo umeedan talin rag baan arkay wasiiraha wasiirka Cabdullaahi Abukur kamid yahay oo leh haday shiraan shirkooda maxaa ka soo baxaya beesha intaa leeg ee awooddaale ee lixda ka dhashay maxamed cali ka dhashay haragwaaf ka dhashay koodbuur ka dhashay koosaar ka dhashay ayna mira ka dhashay ee raggan tobankii mucjiso ee salaam lahayd tobankaba iyagu lahaa ee dadkii dalkan iyo dadkan ugu taariikhda badnaa ka soo jeedeen inuu yidhaahdo maxaa shirkooda ka soo baxaya waxaan u arkaa arrin naaqisa baan u arkaa shirku barca si wanaagsan buu qabanqaabay si uga socdaa si wanaagsan buu uga socdaa irgadii barbaatmi axmed maxamed ibraahim boqore CBA TV برعو